بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا شركان جرائد وحان وطلق قلني ما دام مدبل يبرع لقد جوغو مركي مرفينا جمهورية ده ونو مقعابي موئي مقعابي إنا نقضي إرقيق أقابسن أرماها سومال لان إنا بالبروشة ده سومال اللي وداغو مددا سبيل يبركة وحي حفيزك وقب سومي قرشيهاشي سوحايهين كو يكون مستقبلك يوصل أن ربنا إن قد يدس أيضا عن وقال طبعا سال سعوتان لحينها شيء شيسة وحا يو الحبيه سو مهم سن ورب مدد وحفيز كجوا هالين وقبته قد يد سومالي لان هي قد يد من مرة ذلك وحي كتهي مركل جربه مركل صوته وأرنت أمنية arinta la dagaalanka nimankan wadiidka ee shabaab arinta labaad ama awliyada labaad ayay ka tahay maadaama arintani arin midnimada dalka wada jirkii dalka dimaastirki hanaanka dowlad iska Soomaaliya intaba arin xiriir la leh ay tahay ahmiyadda inta la eeg ayaa runtii ayay leedahay arin sahlan ma aha runtii arin aad iyo aad u culus waay arin habeen iyo maalin ku qabsoomi karta ama lagu dhameyn karo ma aha maxay yeelay 32 sano ayaa laga joogaa markii Soomaaliland ayada dhankeeda ay kaga dhawaaqday inay Soomaaliinteeda kala ka go'day marka 32 sano wiilki maalinta dhashay ama da'diisu ay ka yareey 10 sano maanta waa nin talada iyo go'aan qaadashada qayb ka ah wiilka asaga marka oo ama xilliga dhashay ama xilliga da'diisu ay yareyd maantana taladi qayb ka ah ma sahlana sidii go'aano degdeg ah iyo aayo degdeg ah loola gaari lahaa waxay u baahan tahay arrinta iyada dhabar adeeg waxay u baahan tahay arrinta iyada in shaqo iyo hawl habeen iyo maalin ah lagu bixiyo waxay u baahan tahay wada hadal iyo xiriir iyo shaqo joogto ah ayay u baahan tahay marka anagoo runtii ka duuleyna ahmiyadda guud ee arintaa leedahay anagoo ka duuleyna culayska iyo miisaanka iyo munka ay leedahay iyo waxay u baahan tahay ama waqti ah ama juhdi ah xoogeeda waxaan muddadii hadda aan jirnay ama xafiiska jiray runtii ka shaqeynay inaan dejino mabaadi qorshayaal iyo barnaamijyo aan rabno hawsha ayada aan ku wajahan طبعا هدف كوبات يعني وين أم وهم همسن أنا قال لي مجاوي أم وح عن شغلة عن أتاجنا هي بحيت هاي بعد جاب ك أم دي وبعد جاب ك من نمدي سوماليات أنا هو مركا شغلة نذا يهدف كنا جاي وح عن أتاجنا هي حفيز أهم يقف أهم أنت بحيت هاي إن عن كشقيه يقدر يجيت لو بعن أوفوله سدي تك يدل كسوماليات ay dib ugu midoobi lahaayeen midnimadaas oo ku imaaneysa wada hadal midnimadaas oo ku imaaneysa wada xaajood midnimadaas oo ku imaaneysa isqancin ee aan marnaba ku imaaneynin xoog iyo ismuquunin intaba aan ku imaaneyn waxaan runtii mabda' koowaad noo ah anagu hawshaan ku shaqeynayna inay tahay dib u baadi goobka midnimada Soomaaliyeed waxaa mabda' labaad noo ah in Soomaalida inteeda kale ay wada jirtaahay isku ra'yi ka noqotaahay ama ay ka noqoto arinta dib u baadi goobka Soomaaliland iyo dib u midaynta dadka Soomaaliya in isku ra'yi laga noqdo in wada hadaladu ay noqdaan wada hadalo Soomaaliye Soomaaliye maxaa yeelay anaga walaal ah anaga isku af ah anaga isku dhaqan ah anaga isku diin ah anaga wixii na dhex yaalaahay in dhex yaalaan waxaan aaminsanahay inaan nahay dad isfahmi kara waxaan aaminsanahay inaan nahay dad isqancin kara waxaan aaminsanahay inaan nahay dad wax badan isla qaada dhigi kara isla najiijidi kara marka waxaan anagu runtii jecelnahay aad iyo aadna noogu weyn in wada hadaladu ay noqdaan ama waxa wada hadalka uu noqdaa wada hadal Soomaali iyo Soomaali dhexmaraay ciddii kale laga maarmi waayaana inay u noqdaan wax fududeeyaal inay noqdaan anagu aan aad iyo aad aan u jecelnahay waxaan kaloo runtii anoo arrimahaas ka duulaayo
qorshaha ugu weyn oo aan leenahay ay tahay in qadiyadda Soomaaliland ay noqoto qadiyo qaran ama issue uu noqdo issue qaran inuu noqdo inuusan noqon issue iyo qadiyad qof iyo labo iyo saddex ay gacanta ku hayaan ama ay taladeeda iyo qorshaheeda ayaga oo keliya ay leeyihiin ama ay ka warqabaan inuusan noqon wax xasan sheekh madaxweynaha iyo cabdikariin oo ergeygii uu isaga magacaabay keliya ku eg inuusan noqon inay noqoto qadiyadu qadiyo intaas ka ballaaran wadatashi laga geliyaahay dhammaan qaybaha bulshada ee Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe iyo hadday ahaan lahaayeen dowlad goboleedada iyo cid walba oo looga maarmi waayo wadatashigaasi in la geliyo maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku maamadaa xagalageel waxa gunta hoosis la geliyaa waa ka weyntahay qadiyadani waa qadiyo mug weyn waa qadiyo aada u ballaaran waa qadiyo la rabaahi in dadka Soomaaliya oo dhan ay ra'yi iyo fikir iyo caqli intaba ay ku yeeshaan oo caqligoodii fikirkoodii ra'yigooda ay ku biiriyaan annagoo marka arrimahaas ka duuleyna runtii waxaan xafiis ahaan dejinay qorshayaal iyo istaraatiijiyaal arrintaas ayada ah aan ku gelayno waxaan qorshayaashaasi istaraatiijiyaal muddadii dhoweyd aan la wadaagnay madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba ee ugu horreeya oo aan runtii taalacsiinay ama aan tusnay sida aan rabno hubash inaan ku galno sida aan rabno inaan ku daadihino iyo sida aan rabno inaan ku wajahno iyo waxa lagama maarmaanka ah ee aan u baahanahay intaba waa la wadaagnay muddadii marka bisha iyo barka ahayd aan runtii shaqaynaynay waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah kow annagoo madaxda qaranka qeybaheeda kala duwan la soo yeelan la yeelanay wadatashi annagoo wadatashi la yeelanay qeybaha bulshada annagoo wadatashi la yeelanay qeybaha qadiyada sida gaarka u qusaysay aan looga maarmin annagoo wadatashi la yeelanay qaar ka mid ah dalalka gobolka qaar kalena runtii ay noo dhiman yihiin annagoo wadatashi la yeelanay beesha caalamka qeybaheeda kala duwan iyo annagoo runtii ku howlaneen welina bartanka uga jirnaa sidaan xafiiska ergeyga aan u dhisi lahayn dabcan marxaladii hore qaabka wadahadalka loo geli jiray waxay ahayd guddiyo kala duwan oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ka socdaahay in la magacaabo marka ay wadahadal soo dhow yihiin marka ay wadahadalku dhammaadaanna ay guddiyadaasi kala tagaan laakiin hadda abrojka la qaatay oo ergeyga loo magacaabo waxay tahay qadiyadan maadaama ay tahay qadiyo culus oo aan habeenii maalin ku dhammaanayn una baahan shaqo joogto ah iyo howl joogta u baahan qaabka loo shaqeynayo hadda iyo abrojka loo shaqeynayo ergegan loo magacaabo waxay tahay inay qadiyadan yeelato xafiis iyo institution daa'ima inay yeelatahay secretariyadkeeda leh qorshaheeda leh maaragtay midkigeeda leh si howsheeda u noqoto howl joogto ah oo mar walba xogteeda iyo shaqadeeda la wada og yahay si ay u noqoto waxaan insha allahu tacaala marxaladda dhow iyadana wadatashi u aadi doonaa dowlad goboleedyada annagoo rabna inaan la kulanno qeybaha kala duwan ee dadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaa jooga rabnana inaan ka ururino ra'yi ururin iyaga dhankooda waxaa kaloo noo qorsheysan inaan la kulanno baarlamaanka Soomaaliyeed annagoo weydiinayna waxa fikirkoodii iyo ra'yigoodii aragtidooda ay yihiin si ay noogu biiriyaan waxaas oo dhan aan u samaynaynaa waxay tahay in qadiyadu ay noqoto aan horta mugeeda iyo xajmiga ay leedahay aan siino ayna noqotahay fikirkeedii ra'yigeeda fikir iyo ra'yi wada Soomaaliya oo idil qeybaheeda kala duwan ay ka qayb qaateen lena wada leeyahay inay noqoto waxaad ogtihiin maanta waxay ku aadan tahay 32 sano maalintii ay walaalaha reer Soomaaliland iskood ay ugu dhawaaqeen inay dalka Soomaaliya intiisa kale ay ka go'een anoo marka arintaas ayada ah iyo munaasabadaas iyo duruuftaas jirtaahi ka faa'iideysanaya waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan walaalaha reer Soomaaliland hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiin iyo shacab intaba walaalayaal annaga runtii waa qadarin karnaa ama waa dareemi karnaa dareenkiina waa qadarin karnaa waana dareemi karnaa waxyaabaha runtii aad go'aneysaan iyo xaaladiina sida ay tahay intaba iyo sooyaalka jira intaba aadan u dareemi karnaa laakiin waxaan aaminsanahay inaan marnaba dadka Soomaaliyeed aysan kala maarmin dadka Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka mid ah inay isku soo laabanayaan midoobayaan wadajirkoodii iyo mustaqbalkoodana ay ka tashanayaan sidaa daraaddeed waxaan rabnaa maadaama
dadan kale maarmid aanahay maadaama dad walaal iyo dad ehela dad wax walba ka dhixayaan aanahay waxaan rabnaa xariga in aan toogista laga badin nin walba uu yaqiinsado in waagu maalin uu bari doono in runtii laga fogaado wax kasta oo wada hadalka iyo isfahamka iyo walaalnimada iyo midnimada iyo wadajirka ee mustaqbalka waxa la noqon doono dhaawacaya in laga fogaado mar walba in hadallada midka u wanaagsan la xusho ayaan runtii ku baaqi lahaa waxaan ku baaqi lahaa in aan iskugu nimaadno wada hadal iyo wada xaajood aan ku baadigoobayno midnimadanada iyo wadajirkanaga aan dib ugu baadigoobayno runtii waxaan jecel nahay wadahadallada insha allah tacaala bilaaban doona inay noqdaan wadahadallo diiradda lagu saaro waxyaabaha dhabta ah ee jira waxyaabaha dhabta ah ee la isku hayo maaragtay xalkana soo dedejin kara in diiradda lagu saaro maxaa yeelay haddaan waxa dhabta ah ee jiraahi iyo waxa xaqiiqada ah aan laga wada hadlin dee wax kale waxay noqonayaan in dad milil korkiisa dhayaya ayaan noqonaynaa marka annagu runtii waxaan jecel nahay insha allahu tacaala wadahadalladu waa bilaaban doonaan gooray noqotaba in wadahadalku uu noqdaahi in si fiican loogu daadegaahi waxa dhabta ah xalka soo dedejin kara iyo iishuyada dhabta ah ee la isku hayo in aan runtii u daadegno aanna ka wada hadalna ayaan insha allahu tacaala jecel nahay aan kaftane madaxweyne Muuse Biixi ayaa isbuucii hore mar uu baarlamaanka Soomaaliland u jeedinayay qubad ayuu isagoo la garnaqsanayaa garaad jaamac Garaad Cali ayuu wuxuu yiri Soomaaliland xuduudaheeda aabbahaabaa wax ka soo saxiixay maamul ahaan iyo jiritaankeedana adeerka Garaad Cabdiqani ayaa wax ka soo saxiixay marka dee wixii ay adeerka iyo aabbaha ay soo saxiixeen dee hal maalin baan waan isaga baxaya waan ka tegayaa dee gar ma ah marka waxaan rabay inaan ilaahdo madaxweyne Muuse Soomaali waxay tidhaahdaa waxaa jirta gar aan naqayso adig kugu naqsan ayaa jirta waxay tahay gartaas dee dowladda Soomaaliyeed iyo jamhuuriyadda Soomaaliya jiritaankeeda iyo yagleelkeeda waxaad ku lahaydeen haddaad tihiin dadka iyo mas-uuliyiinta reer Soomaaliland idinkaa waxaa ku lahaydeen go-aan go-aan la wada qaatay ayay ahayd go-aan waxay ahayd shacabka Soomaaliya oo dhan istiftaa loogu qaaday dee hal maalin waa isaga tagna waa isaga baxnay ma filaayo inay tahay shay oo maaragtay sidaas u sahlan ama macquul u ah inay tahay ma filaayo waxay u baahan tahay waxaas ayaga ah xag iyo xaggaba in laga wada hadlo la isku qanciyo ayay u baahan tahay marka runtii mar walba dadku waa la doogayaa la dacaroon baa la yidhi waxaa loo baahan yahay dadku inay wada hadlaan wada xaajoodaan isqanciyaan anugu diyaar waxaan u nahay mar walba inaan isqancinno xag iyo xaggaba inaan isqancinno wada hadalno maaragtay wax walba oo dhexdeen ahna aan ku dhamaysanno wada hadal iyo aan ku dhamaysanno colaadda iyo dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood run ahaantii aadan oga xunnahay waxa ka taagan magaalada Laascaanood dagaalada iyo colaadda iyo barakaca iyo dhibaatada ka taagan aadan oga xunnahay runtii dhibaato aad iyo aad u mugweyn ayaa magaaladaas ka jirta haddee tahay mid bini-aadamnimo haddee tahay mid amni haddee tahay mid siyaasadeed intaba ayaa ka jira waxaan jecel nahay runtii kuna baaqayna in colaadaas ayada si degdeg ah loo soo afjaro in loo dhego nugulaado baaqyada nabadeed ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ka imaanaya dowladda Soomaaliyeed ka imaanaya cid walba baasha caalamka intaba in loo dhego nugulaado in runtii dadaalada odayaasha dhaqanka maaragtay ay walaan ognahay inay Laascaano ayna tageen haddana magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin in dadaaladaasi loo dhego nugulaado xabadda la joojiyo wada hadal la isugu yimaado ciidamada la kala qaado si kasto oo aynu isku dilnaa waxaa xaqiiq ah
marka ugu dambeysahay inaan noqon doono dad heshiiya inaan noqon doono ayaa xaqiiqa marka saa daraaddeed haddaanba marba heshiin marba aan heshiin doono waxaa wanaagsan inaan hadda wiilashu aysan naga dhiman inaan hadda dhibaatada lasii waasicin ayaa fiican mar labaad mar saddexdaad umahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.